Assalamu alaykum wa idin salaamay dadka ku xiran Nuurshe Academy. Dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada oo subscribe saara janaalka Nuurshe Academy. Waxaan rabnaa ama waxaan doonaynaa in janaalkan uu noqdo meel Soomaalidu dhan ay wax ka bartaan. Casharkan waa cashar wada sheekaysi ah, dialogue wada sheekaysi, wuxuu dhexeeyaa A iyo B. A aad bilaabay wuxuu yiri Good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. Can I help you? Ma ku caawin karaa? Can I help you? Ma ku caawin karaa? B wuxuu yiri Good afternoon, galab wanaagsan. I want, waxaan doonayaa to buy, inaan iibsado a pair of shoes. Pair of shoes waxaa la kabo. Erayga pair waa labo. Marka Ingiriiska surwaalku kale wuxuu yiraahdaa a pair of trousers, maadaama labo yani lugaha la kala gashanayo. Marka pair sababtu u yiri waxay tahay kabaha bidix iyo midigay kala tahay moqtaa. Marka pair of shoes waa bidix, kabihii bidix iyo midigta kala ahaa, yani isku soo duub pair of shoes laba kabood oo bidix iyo midig ah waaye. Marka pair of shoes waa un kabo. Ala kulli xaal, marka wuxuu yiri I want, waxaan doonayaa to buy, inaan iibsado ama aan gato a pair of shoes, kabo. Ee wuxuu yiri which color, kalarkee, which color, kalarkee, do you want, aad doonaysaa. B wuxuu ku jawaabay do you have, ma haysaa red shoes, kabo guduudan ama kabo casaan ah. Ee wuxuu yiri sorry, waa ka xumahay, sorry, waa ka xumahay, the red shoes, kabaha guduudan ama casaanka have been sold out, waa la iibiyay, have been sold out, waa la gaday. What about, ka waran this white one, midkan cadka ah, ka waran. Yacni mar haddii kabihii guduudna la waayey, what about, ka waran this white one, midkan cadaanka ah. B wuxuu yiri no, maya, but laakiin I can take, waan qaadan karaa the blue one, midka buluuga ah. So that sidaas darteed can I see, ma arki karaa the blue one, midka buluuga ah ma arki karaa. Of course, dabcan, wait for a moment, isug, you mean this one, kanaa ka wadaa, you mean this one, yacni kan maa ka wadaa. Yes, ha, do you have, ma haysaa size 9, cabirka sagaalka, ma haysaa number 9. Yes, ha, yes, ha. How much is it? Waa imisa. How much is it? Qiimaha waa meeqo. $500. Waa $500. $500. Waa $500. Okay, waa yahay. I will buy it. Waan iibsan doonaa ama waan gadanaa. Waan gadan doonaa. I will buy it, waan gadanayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax un ka fahanteen wixii su'aal ah qaybta comment section-ka noogu reeb. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka hadduu ku cajibiyo like saarto. Insha Allah mar walba video oo cashira muhiima sidaan oo kale waa soo gelin doonaa. Marka isku day inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si uu cashir walbo kuugu soo dhaco. Guulaan idin rajaynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.